مناسبة أيا دار نايد حل وريكيتا قدوميها عوصوبة دالي أرادة عيارها قبل كانو قال إيا قدومي وري مناسبة دان وحا قوب جوغها مامولكا قبل كانو قال كان ديق مدى قرو وي حريركا كوبادا عكتا بونت لان أغاسنكا واحدة عيارها وزارة شغادة شغالها دالي أرادة عيارها بونت لان باهدة عيارها قرصوركا إيا مسولين كلي وقورين وحا هادالكا قاتي ودافري وحل وريكيتا كاللي وكاور بيعي وحيابه وقب صومي مدودي حلك أي قدومي هو رأي دليارة عيارها قبل كنو قال سعيد حسن عبدي دردارن كاسان مجهدين يا دليارة بهذا سبورتس كقودهان وحرجين يا إن شاء الله تعالى قدوميها عصبي بدلي ومعلن رومانتي مدى سبورتس كاني كم إذا هرقي سوء أساسي ومتقانا شغف ربما كسو قبطي هني قد أركي سامحان كسو دلعي معلن نمو كدبا يان قدومي أيمي أساقنا طبتي أي وضادي أيوكم مري فحرجيني إن شاء الله تعالى إن النقطتين قربهيسة لشقة إنسان قف كإسبورس كمان تمامل يلودي بي وقف لبناء ورومانتي أنا هاي سنة فيس أدي خمرين أنا هاي سنة وحوي عن عيد متى عن ترتمض وسؤال بقوله يعني دقل وهاي سنة وحقو قبل دونا وأسكتاش يدينك أي حفيز كوسو وقربدين كنا قبل دون إن شاء الله معين كرجيني dan yar aanahay waad garanaysaan si wanaagsan baynu soo wada shaqeynay culays badan baynu soo wada marnay dalay gudoomiyaha waxaan rajaynaynaa insha Allah ta'ala si mugi miisaan inaa wada shaqeysaan gudoomiyaha cusub ee dhalinyarada ciyaaraha gobolka Nugaal Cabdi Qaadir Niyo ayaa isaguna waxa uu tilmaamay inuu halka ka sii wadi doono hayaankii hore ee gudoonka ciyaaraha oo shaqada uu soo qabtayna uu si laba jibaar doono maanta waxaan halkan kula wareegayaa mas'uuliyaddaas oo ah sports ee gobolka Nugaal anigoo qorsha iyo siyaasad sports u dejin doona sports ka gobolka Nugaal muddo ugu dambeeyay 19 sano ugu dambeeyay waxaan ka ahaa macallin waxaan ka ahaa ragii sports ka ciyaartoyda ugu muhiimsan gobolka gacanta ku hayay oo soo saaray kulli maanta koox ma joogta waxay joogtaa dhamaan gobolka oo dhan gobolka Nugaal oo dhan insha Allah waxaan la iman doonaa qorsha cad qorshahaas oo ah siyaasadii guud ee sportska gobolka Nugaal oo aan u dejin doono aniga rag ay la shaqeyn doona haduu Ilaahay yiraado agaasimaha waaxda ciyaaraha wasaaradda shaqada shaqaalaha dhalinyarada ciyaaraha Puntland maxamed burci gudoomiye ku xigeenka degmada Hagar oo maxamed xamri iyo masuuliyiintii ka qayb galay ayaa dhankooda xusay insha Allah waxaan maqraad goobjo kanay xafladda xil wareejinta aan uga mahadcelineyno sida wanaagsan uu soo shaqeeyay gudoomiye hore gudoomiye Saciid gudoomiyaha cusubna waxa uu taalaa mas'uuliyad culus iyo dulqaad waayo sportigu siisaba waa shaqada ugu adag oo qof ka soo shaqeeyo runtii aad iyo aad baan waxaan uga mahadcelinayaa wax qabadkii inta uu joogay Saciid Xasan oo muujiyay runtii maanta kalena waxay ahayd maalin hambalyo iyo maalin sootin oo isku jira weey Saciid runtii waxaan garayaa inuu shaqo wanaagsan gobolkan ka soo qabtay inta uu joogay runtiina waxa ogaataanba xafiiska sportiga marxalada kala duwan buu soo maray marxaladu maanta maray oo marxalada ugu wanaagsan yahay runtii waxaan sugnay waa xil wareejintaas waxa wareejinaya gudoomiyaha hore ee Saciid iyo gudoomiyaha cusub oo lagu wareejinayo runtii gudoomiyaha hore waa shaqeeyay shaqada la taaban karo ayuu soo qabtay dhalinyaradana waa isku waday waa uga hambalyeynaynaa waajibaadka uu gutay gudoomiyaha cusubna waxaan u rajeynayaa inuu isku wato dhalinyaradiisa iyo naadiyaashiisa wasaaradda uu xiriir la yeesho gobolka uu xiriir la yeesho degmada iyo maamulkeeda uu xiriir la yeesho oo uu noqdo nin isku wadanaya bulshada dhammaanteed ee baxda sportiga ah sidaa ayaan u rajeynaynaa annaguna waa taageereynaa runtii maanta waxaan joognaa isbeddelkii gudoomiyaha dhalinyarada ciyaaraha gobolka Nugaal maanta isbeddelku ma aha gobolka Nugaal keliya runtii isbeddelka wasaaraddu si loo horumariyo ciyaaraha waxa lagu sameeyay gobolada Highland Sanaag iyo Nugaal oo isbeddelkaasi ku wada dhacayo sunnaha dowladnimada ka mid tahay in mar walba isbeddel la sameeyo qof kasta markiisa la tijaabiyo waxaan runtii u mahadcelinayaa Saciid oo ahaa gudoomiye hore ee gobolka inuu runtii ka qabtay shaqo fara badan gobolkan oo haday aan lahayn tartamo badan taasoo dhaxalsiisay in ay gobolka Nugaal qaadaan koobkii horyaalka heer Puntland inay ku guuleystaan tartankii ciyaaraha gobolada taana waxaa keenaya tartamadii joogtada ahaa ee heerarka kala duwanaa ee uu Saciid maamulayay oo intii muddada xilka hayay uu gacanta ku hayay Cabdiqaadirna waxaa leeyahay gobolkan mustawiin joogay inuu kasii hormaro maahane inuu dib uga sii dhaco insha Allahu tacaala baan ka rajeynaynaa gudoomiyaha gobolka Nugaal Cabdiraxmaan Xaaji Abshir Faarax ayaa munaasabadda soo xiray
عبدالقادر نيو وحالي هاي بعض سبورتس كامل باهايد واتشوكتي معلمين توفي عن وكوالا تكفي عن باهايد سبورتس بلان باصوصا ارتاي سيفي بلان باميشان كل هذا هاي مانتنا اديا مسؤولي دي قبل كا بعض سبورتس كانت عن جوجل اني هاد ماشي اكلا وريكتي يا ماشي تشوكتي يا ماشي هاد وقتك دونتي تاريخ دا غوري دونتا ماشي مانتا اي تشوكتا مالكا سيفي عن بانو كارمناها